iskailaadi xoolaasana adduunyo iyo aakhira baan adduunyadana karaamo darad kula kuma aakhirana ilaah kugu xisaabtamayo iyo dadka aad ka dhacday corruptionka aad iyo aad aad iyo aad askariga booliska ha iska ilaaliyo waxyaabaha ka mid a dadka daraagiska leh in booliiska laga dhex saaro nin daraag leh wax kuma filna mishaarkiisa nin balwad le mishaarkiisa kuma filnaa karo waa inuu lacag dheeri helaa lacagta dheeri intuu ka helaa waa inuu dadka ka qaataa muxuu ka qaadanaa corruption uga qaadanaa war iska ilaaliya marka hala ilaaliyo ciidanka ha laga ilaaliyo dadka balwada leh ha laga ilaaliyo nin balwad leh oo addiction leh oo xashiish inuu cabay iyo daroogo inuu cabay iyo qamri inuu cabay iyo mid inuu isdura iyo waxaas aanan joogi karin la-aantood booliis muxuu ahaanaa laadan waaba marka dambe dadku dila xataa in la dilo ka shaqeyna ha laga ilaaliyo booliiska iyadana intaasi inta uguma muhiimsan oo waaweyn wax badan oo loo baahan yahay booliiska marka booliis reform guddiga hadda la ii sheegayay oo itus taabsiida muxuu ahay sameeyey waa mahadsan yihiin lagu abaalmariyaana lagu waxeeyo laakiin guddi reform booliis reform waa inuu jiraa joogto weliba ah reformka waa la sameeyey walaa soo eegnay maanta intaana waa maqantaa intaana waa la ruqsay intaana waa waa dhammaatay maaha berriyay dhacee berrida bay dhacee qadkaas gaduudan dad badanaa soo gala berriya qaar soo geli doonaan berrida bana qaaraa soo geli doona marka in il ilaalinaysa u taagin inaan leenahay aad iyo aad ayay muhiim u tahay mar kale iyo mar kale waa aad iyo aad ayaan u ammaanayaa una bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee booliiska iyo horumarka levelka horumarka booliiska sameyn waayo oo sameeyo haayo oo ku socdo aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa waa ammaanayaa laakiin ogaada jaranjarta tallaabooyin badan naga koreeyo weli oo inaan sii fulna ay tahay inaan sii fulna ay tahay yaanan ku qancin waxa maanta aan haysano aan u taagnaanno waxa naga maqan sidaan ku heli lahayn waxa naga maqan waa wada garanaynaa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin guul iyo wanaag iyo khayr aan idiin rajaynaa salaam salaam